kulanti waxaanu wanaagsan dadka na daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo aad si toos ah uga daawanaysaan studiohaaga ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee caariga Mareykanka. Garabkayga bidix waxaa fadhiya oday Axmed Maxamed Muuse oo Axmed Macalin Muuse Raallaho oo Axmed Jannaare lagu magacaabo oo ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee dalkan Mareykanka. Waxa uu doonayaa halkan in uu sida ii sheegay inuu talooyin dhaxalgal ah uu u jeediyo dowladda uu hormuudka u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba talooyin kale oo ku aadan sida uu ii sheegay dowladda Itoobiya. Marka horese oday Axmed Macalin Muuse Axmed Jannaare studiohen oo markii ugu horreysaa timaadi Somali American waa markii ugu horreysay cagaaga aan ku imaaday, laakiin programkaaga aad u jeclaa iyo siyaasadda iyo waddanka sida aad wanaaga yani kaga hadashid maashaallah oo dal jecel kugu jirto aan halkan u imid marka soo dhow soo dhowna markii ugu horreysay waa yahay baliishek tarinka doon si aad madaxweynaha gaarsiisa a'uudhu billahi min ash-shaytaan rajiim bismillah ar-rahmaan ar-rahiim horta row ninka la yiraahdo madaxweynaha waxa waaye waa walaalkay waaye Xasan Sheekh waa walaalkay. Waxaan ka dhashay Mundulood, baan ka dhashay Mundulooda, aan ka dhashay rati Abgaalan waa reer Abtiyaalkay. Nabadoonka yani nabadoonkeenana yani muxuudiin leeyahay. Waxaan doonayaa inaan ugu tago Muqdisho, inaan ugu tago oo asagu yani magarana tulkayga ila fariisiyo imaamka Abgaalan aan u tago. ninka la yiraahdo Xasan Sheekhna aan ugu tago in yani dhibaatada hadda jirto oo ay badan tahay oo ay Itoobiya hadda annaga naga dhexayso oo dalkayna yani soo gashay iyo Al-Shabaab iyo jabhadaha waaweyn oo ma garanaysaa dagaalka ka wado oo maalin kastana hadda magaalada Muqdisho ayaan u dhalanay iyadoo sarooyin iyo adduunyada ka taagnayn baa anigu ku dhashay. Boocboo ayagu ahad meel yiraahdo ceel boocda haddana ku dhashay. Si kastay tahay taariikhdeeda aniga waxbarashadeedii waa yani waa yani haddii aan dambe inaan ka hadlo beeraha ayaan aada u raacday ilaa iyo aan ka qaatay maaragtay yani digrii aan ka qaatay hadda beeraha. Marka sheekada waxaan doonayaa in horta Xasan Sheekh in uusan dagaal qaalin oo Itoobiyaanka hadda ay soo galeen Itoobiyana waxaan jeclahay markaan Muqdisho kasoo degto waxaan jeclahay in aan fariin degdeg ah inaan u dirno walaalkeen Abiy Axmed Cali inuu meeshaas ku joojiyo si aan maaragtay yani khalad ka dhacay aan maarata uslaxno. Khaladku waxaa iskale Xasan Sheekh oo walaalkii Xasan Sheekh ee loogu tegey caleemasaarkii oo Abiy Axmed ugu tegey ee yani wixii dan uu ka leeyahay iyadoo gaaban oo u sheegay in waxaa la rabay uu tixgeliyo oo ma garanaysaa nabadeen iyo waxaaba uu sii darneedba annaga Itoobiya malaan qol ahayn way jirtay, malaan nabad nahayn way jirtay. Hortaynaana waxaa salaxay oo nabadda aada u dhisay yani madaxweynihii ka horreeyey oo tobanaad ayaa dhisay yani Abiy Axmed iyo geeska Afrika in nabad lagu wada noolaado. Marka aniga waxa aan maaragtay yani usoo jeedinayaa Abiy Axmedna aan anagu odayaal ah iyo madaxweynahaynaba isagaba Xasan Sheekh isagoo nala socdo inaan ugu tagno oo ma garanaysaa khaladkii dhacay oo ay Xasan Sheekh ka warwareegtay siduu isaga ugu yimid ee ugu hambalyeeyey ayuu ka doonayay Abiy Axmed. Meeshiina waxaa timid niman Al-Shabaab la yiraahdo arrintaas ka faa'iidaystay iyo masaarida oo ayadana yani rabto inay ka faa'iidaysato dalkeena. Marka wuxuu ku burburayaa waxa meel dhexe Soomaalidana waxay tiraahdaa dad iyo dhagax leysuma dhufte kala dhowra way tiraahdaa. Talada oo madaxweynahaynane annagoo jecel inuu waqtigiisa dhammaysto waxay ku jirtaa aan wada hadalno aan heshiino wey Abiy Axmed in la heshiiyo dhibka noogu soo socdo. Abiy Axmed waa nin maaragtay yani
lala noolaan karo oo dalkeena sida Kenya ay noo faragelinaysay ee oo weliba ballan qaaday inaan faragelinaynin idinkuna iga daysaan wixii oo maarata faragelinta. Marka saas daraaddeed, Xasan Sheekh inta uu meelaha yani urwareegayay waxay ahayd inuu walaalkiis Abi Axmed Cali inuu inta u tago ya uusan baddan webigii oo ma garanaysaan Niil yani cid isku haytataba anagu weligeen ba dhexdhexaadaanayn carab iyo markii la yiraahdo iyo africa weligeen ba anaga dhexdhexaadaahayn arrintaas ayaa waxay koos garaysay in laystuhmo oo dagaal laysku qaado oo weliba haddii ethoobiya la yiraahdo yani ay u dheer tahay al-shabaab iyo al-qaacida oo weliba maraykanka la biriraayo maadada labaadne dalkan maraykanka ilaa iyo burburkii ilaa iyo hadda maraykanka ayaa soo gaarsiiyey. Xasan Sheekh wuxuu ku dhawaaqay jayna inuu soo dhaweysanayo, taasna khalad karento weeye oo maraykanka, inkastoo uusan maraykanka dowlad weyn ay tahay oo arintaasi maarata waxba u qaadanaynin, aan kana dhadhacsii doono oon ka raaligeli doono waddankan yani maraykanka yani wax alla wixii shidaal ana asagaa baaray, wax alla wixii oo kontaraadna asaga waxa la galay. Marka maraykankana ma aha mid laska tuuri karo oo ninkan shacbiyan haddii la yiraahdo iyo dal ahaanba nin la inkiri karo maaha, dalka un wax ku leeyaha maraykanka. Marka saas daraaddeed waxaan doonayaa in maaragtay yani inta aan laysku soo dhawaado oon dagaal yani annaga dadkeena aysan ku dhexdooda aysan ku baabayn. Ma garanaysaa dowlad aan tulaanahay, weli aan dowlad dhisnayn, marka ma doonayno in ma garanaysaa yani meeshii qab hadda annaga shaqo kuma lihin, qab shaqo kuma lihin. Kenyan ugu filnayd, Kenyana haddana insha allah hadduu ilaah idmo baddayna waa noo xukuman tahay, hadday nabadnagu noolaanayaan sidoo kaleta waa soo dhaweynaynaa. Haddii ay maaragtay yani dhulkeen iyo taayn meeshaasaan ka dagaalami karnaa, laakiin hadda annaga wax dagaal nooga furan Germany, wax dagaal nooga furan Ethiopia, walaalahayn Ethiopia oo weliba Soomaalida gelinka shanaad ay degato yani hadda maanta ciidankooda yani Al-Shabaab yani ciidankeena Soomaalida ee federaalka ay isku dhan ahaayeen oo ay isku dhan ahaayeen oo dhinacan kala diriraay. Maadadaas ayaan waxaan u sheegayaa madaxweynaha iyo Xamse iyo waxaan u sheegayaa ninkii ay odowaa oo ciidamada haysto oo aan maqlaayo in asaga naftidiisa la rabo in laga xayuubiyo yani odowaa waa nin Soomaali oo dhan ay markhaati ka tahay in uu yahay nin dalkaasi booskii jeneraal Daa'uud ku jira in laga qaado raalli kama ahin, in uu dagaal Itoobiya la gelin raalli kama ahin. Saas daraaddeed waxaan idinka codsanayaa in aan tashanno wada tashanno. Maanka adiga kaa maqan maan walaalka ku jira ha layidhi inaan inti tashanno aan Itoobiya ya wada hadal aan ku dhammeyno sheekadeeda. Waaye marka waxaad doonaysaa oday Axmed in dowladdii uu hormuudka ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ay noqoto sida hadalkaaga aan ka dhadhansaniyo dowlad inta badan dhexdhexaad ka noqota arrimaha caalamiga absolutely aan degdegin oo aan markaba qolo la noqo saaxiib absolutely annaga waxaan naga go'an biris wanaaga naga go'an Kenya xataa waxaan u qabno oo annaga ugu gudbayno ma jirto, laakiin faragelintooda waa waxaan iska celi karno. Maadada kaleenta annaga haddii ay noqoto dowlado oo na kaalmeeyo waxaa ka mid ah ninka liyaa Turkiga ka mid ah oo aan marnaba indhaha ka qabsanaynin, Qatar ka mid ah oo mashaariicda meesha ka socoto, intaas waxaan u hambalyeynayo aniga markaan tago safaaradooda kasta meel kasta aanaa garaaci doono. Laakiin hadda la joogo waxa aan soo jeedinayaa in baarlamaanka iyo wasiiradii iyo waxaa inti la dhiso xoogaa ma garanaysaa kan daam la noqdo oo aan dagaal isku qaadin oo aan nabad aan ku raadinno. Saasaan usoo socdaa, waana maadinta waaye. Ciidamada Ethiopia ogaalka imika xagee joogan bal ciidamada waxa weeyaan waxa way soo dhaafeen
ilaa markii hore waxa lagu soo shubay dhinacaas Kenya iyo Kismaayo iyo meel kasta yani waxa lagu soo diray nimankii ahaa Tigre iyo Shabaab oo heesto ayaa dhinacaas iyo gedo iyo meelahaas ay ka soo galeen oo ay Ethiopia qaarkood u dhaafeen laakiin Ethiopia yani waa iska celisay welina haddii aanay deegaanka yani Soomaaliya madaxweynaha Aqjar yani aanu yani aad iyo aad aanu dagaal yani rag badan oo saraakiil ay ku dhinteen aanay yani aanay joojinin oo aanay la dirin yani Ethiopia mar dambe kusoo beertay oo ay iska celiyeen hadda annagana waxay ku noqdeen wadanka gudihiisa ku noqdeen ay ku daba joogaan marka Ethiopia yani wixii oo shabaab iyo arqaacida iyo wixii lamid ah ay daba joogtaan oo wadanka inay qabsato uma socoto haddana waxay sii marayaanba beled weyne gedo iyo magaranaysaa meesha bay dabo iyo ilaa waxay u sii socdaan meeshii ay Baraawe iyo caasimadeeda iyo bay u sii socdaan laakiin waxay daba socdaan waxa weeyaan waa yani nimankan oo الشباب الشباب كل ما قعدوا دي اللي تفضلوا من هو تروريست يا شيخ ارقى قحيس هذا اي كنت بس عدان حد حد او ابقرته ان ان واحد لا قبطنا وهي كنت جوكسنيسا وهي جوكسنيسا دو على الادمو يعني ان ما عرفت يعني ابي احمد هي مدحوين هين لسوقيو او مقرنيسا دغالك dagaal dagaal waa lagu dhintaa wiil waa ku dhintaa ma wiil kuma dhasho waxaan rabnaa inaan nabad inaan doono waa intaas weyn aad iyo aad baad mahadsantahay oday axmed macalin muuse oo loo yaqaano axmed janaale ayuu kaasi ahaa oo halkan ka gudbinayay fariin iyo talooyin uu u soo jeedinayo madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo weliba isaguna ra-iisul wasaaraha wadanka ethiopia isagoo ku baaqay in arrinta la dejiyo oo lays hor fadhiisto oo labada wadan ee wadajaarkii ay waanwaan iyo wadahadal ku dhameeyaan colaadahan iyo iminka waxyaabaha la filayo amaba laga baqdin qabo ama laga cabsi qabo ay dhacaan sidoo kale farrintani siduu oday axmed sheegay waxa ay ku socotaa isagana general odowa oo isagu ah saraakiisha oo dhan taliyaha ciidamada iyo saraakiisha kale ee la hadmaada daawad intaas ayaan kusoo koobaya wareysigaasi oday axmed macalin muuse axmed jinaal oo nuu soo booqday maanta markii ugu horreysay studioheena somali american tv oon ka fadhii waayey oon ka fadhii waayey oon ka hurdi waayey oo haddana aan isleeyahay anigoo weliba tikid haysanin in aan soomaaliya soo aado intaasna ku dar waaye mar kale mahadsanid tan iyo kulankeena daba daawadayaal barnaamijkan oo kale intaan dib u kulmi doono inta ka horreysa waa cali xalaal oo dhammaantiin idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.